kulanti wacan oo wanaagsan ikhtiyaarta hawada nagala socotay meel kasta aad joogtaan ku soo dhawaada qodobada wararkeenna ugu doorkaroon oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu eebba igu idmo qodobada wararkeenna ugu doorkaroon inii hayna waxaa ka mid a dagaalka al-shabaab iyo u dhexeeya ciidanka dowlad deegaanka soomaalida kaas oo sii xoogaysanaya marba marka ka dambeeya ayaa waxay wararku sheegahayaan inuu ku dhex marahaya gobolka afdheer tuulooyin ka tirsan degmada hargeele ayaa waxaa la sheegahayaa inuu hadda dagaalku xoog oga socdo waxaa ka mid a meelaha dagaalku hadda uu ka socdo laysku haysto huluul ilaa afcade dharaayo dhulkaasoo dhan iyo toga budhi ayuu ka socdaa waxay sheegahayaan ciidanka new booliska in ay guulo fara badan ay kasoo hoyiyeen dagaalkaas nimankiina xooggooda inay gacanta lagu dhigay laakiinse weli dagaalku fari kama qodno wuu socdaa waxaa ila jooga saaxiibkay cabdi oo ishara ku hayay dagaalkan oo aada u kululaaday oo maalinkii labaad sii marhaya cabdi dagaal ayaa ka socdaa dowlad deegaanka soomaalida nimankii al-shabaab la jiray ayaa ku habsaday oo gudaha u galay maxaad kala socotay xaggee la kala marahayaa see wax u jiraa walaa horta mahadow sida hadda xaaladda wararka nagu soo gaaraya ay sheegayaan dagaalka sidii hore uma kacsana ciidamada new police gurmad ayay heleen dhinacyo fara badan ayay kasoo galeen marka maadaama ay deegaanka aada u yaqaanaan isbeddel weyn ayaa meesha ka dhacay marka ciidamo fara badan ayaa halkaas la geeyey guul fara badanna way ka gaareen hadda waxay leeyihin saacadaha soo socdo ciidamadii isheega waa soo gebagabeynaynaa waxaana meesha ka qabar shir ka qoon doona saraakiisha iyo waxaa laga yaabaa xataa mustafa cagdir naftigiisa inuu goobaha dagaalka dhacay inuu shir jaraa'id ku qabto marka guulo fara badan ayay halkaas ka sheeganayaan waxay leeyihiin caawa ugu dambeyn oo lagu kala bixi doonaa sidii hore wax ahaayeen iyo xaaladii culusada labada beri lagu jiray iyo dagaalkii faraha badnaay iyo xuduudihii iyo isgurmudkii iyo waawareydii meesha ka dhacday iyo dhibaatadii haddaba laga gudbay ugu dambeyn waxaawaay dagaalka inuu gabagabo ku dhow yahay oo sidii hore uu ka duwan yahay ayaa u maleysaa marka dagaalkii gaabis ayuu noqday guulo fara badan iyo ciidamadii oo aada u gurmaday iyo dhaqaaq fara badan iyo ciidamadii oo hadda guulo aada u sheeganayo oo aada u dimaashaaday ayaa meesha laga sheegayaa marka mahadow isbeddel weyn ayaa meesha ka jira hadda cabdi waxaa lasoo dhigahayay muuqaalo niman maxaabiis ah oo lasoo qaqabtay iyo hub ay soo qabteen oo nimankii dagaalyahanadii ee gudaha galay dalka Ethiopia gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida galay halkaasoo hub fara badan iyo maxaabiis lagu hayo ayaa lasoo dhigahayay waxaa kale oo la sheegahayaa in ay nimanku hadda wax alla wixii technic iyo gaadiid ay wateenna waxaa la dhahay waa laga gubay hadda waxaa la sheegaa si dhuumaalaysa inay ku jiraan dhul buuraley ah inay ku dhex jiraan welina buuraleyda qayb kamida laga saari leeyahay maxaa u dambeeyey oo fiidkan dambe shacabkana waxaa la sheegaya laftooda inay gurmad ay muujin hayaan walaa horta mahadow shacabka aaday isugu xiran yihiin shacabka dowlad deegaanka soomaalida aaday isugu xiran yihiin dadaallo fara badan ayay muujinayaan marka qof meesha joogo ayaa wuxuu sheegay in dadka la qabtay ay ku jiraan oromo marka waa la yaaba aniga waan fahmi waayey qaabkay oromo meesha uga qayb qaadatay marka maalmahanna waxaa lasdhex maraya dagaalka inuu mid siyaasadeysan yahay dhulka soomaalida oo aada waddan isheega inta badan nabad u ah oo dhibaato aysan ka jirin oo dadka soomaalida Ethiopia aada u nabad u qabaan oo dagaaladooda magaalada Ethiopia magaalooyin kale ka jira aysan ka jirin deegaanadooda ayaa aada loogu quuri waayey marka waxaa la leeyahay in la gaarsiiyo dagaalka ayaa loogu talagalay marka oromo iyo waxyaabo kaloo isbahaysta iyo dagaalo kale iyo meelo kale waxay ugu yimaadeen xataa waa la leeyahay warar suuqa ku jiraan marka mahadow hadda dowlad deegaanka hadda marmar ka dambeysa guul ayay sii garayaan xaaladduna way sii qaboobeysaa wixii hore oo haddana waa laga gudbayaa laakiin waxaan aada ula yaaba markay lahay oromo ayaa ku jirtay dadka meesha ka dagaalamaya oo sidii dhankii loo malaynaa xataa inaysan noqonna dhici karta mahadow okay madaxweyne mustafa maxamed cumar waxaa la sheegahayaa jiidda hore ee dagaalku ka dhacay tuulo lagu magacaabo dharaaya inuu maanta uu soo gaadhay uu haddana gadaal uu u laabtay oo magaalada goday la dhaho uu dib ugu laabtay asagu muxuu keenay halkaas muxuu keenay madaxweynuhu walaa horta mahadow asaga halkaas uu tegay wuxuuna dhiirigelinayaa ciidamada dagaal ku jiro waxaa kaloo ayagana meesha tegay fanaaniin fara badan oo ayagana gurmadka iyo ciidamada dhiirigelinayo oo halkaas ciidamada dagaalka jiidda hore la tegay mustafa cagjarna waxaa waaye inuu ciidamada dadaal badan ay muujiyaan ayuu rabaa marka meeshaas ayay tageen dadaal fara badanoo meesha ka socdaa hadda marmar ka dambeysan waxaa waaye xaaladu waa sii qaboobeysaa berri wix ka dambeeyana waxaan u malayn doonaa in halkaas wax dagaal dambe uusan ka jiri doonin jawigana sida caadiga hore uu ku noqon doono dadka shacabkan aada ayay isugu xiran yihiin oo qaarka buskudka iyo caanaha iyo waxyaabaha faraha badan iyo guwaabada iyo waxyaaba meesha ka dhacaya ciidamadeedii oo jiidda hore gala waxyaaba fara badan oo guwaaba ah ay wadeen marka waxaan u malaynaa mahadow hadda xaaladii sida hore ma aha
ان دول deegaanka ciidamadana LU booliska la dagaal way yaqaanaan oo dal dhahay dad maanta la dhahay dagaal ma yaqaanaan oo ma gali karaan maaha laakiin waxa way si qaab kala daadsanaan iyo xuduud ko si fudud ay nimankan ku soo galeen ay macnaha ay ku dhacday dhibaatooyada marka hadda isbeddel weyn ayaa jiro waxa leh xaaladii sidii hore maaha marka waxaan ogaan doonaa in wixii ka dambeeyay bari insha Allah sida wax noqdaan oo xaaladii ku soo gabagabowdo maado Okay, Abdi, shacabka dowlad deegaanka Soomaalida degmooyinkiisa kala duwan sida degmada lagu magacaabo Qabri Dahare iyo Goday ilaa dhinacan kalena waxa la sheegay magaalada Jarrati Hargeele Baarey iyo magaalooyin kale oo fara badan inay gurmad xoogan ay dadka shacabka ay ka wadaan oo halkaas ay biyo iyo buskud iyo ay la daba taagan yihiin caanaba dadka shacabka waxaad moodaa inay dhiirigelin aad u weyn ay siin hayaan oo ciidamada ay la garab taagan yihiin inta hadii aan kaga sii baxno wali qodobkeena ku dhex jirnaa Cabdi waxaa la isweydiin haya oo dadka shacabka ay isweydiin hayaan ciidamada New Police oo loo yaqaan ciidam adag waliba dagaal kulul in ay yihiin waxa sababay in ay xuduudka si fudud ururka Al-Shabaab ay ku soo galaan gudahaana ilaa 400 kilometir dalka Itoobiya ay gudihiisa ay galaan waxa sababay iyo habacsanaanta waxa keenay iyo shacabku aad isku waydiinayaan dowlad deegaanka maxaa sabab u malaynaysaa Cabdiow horta meesha dagaal ayaa ka dhacay dhanka Soomaaliya ayuna ka soo galeen yeed iyo aatay meesha leeyahay waa xuduudka waxaana joogay ciidamo koonfur galbeed oo halkaas joogay marka halkaas ay baash ka soo bilaabatay waxa kale u sii gudbeen waxaa kaloo halka u sii gudbeen maxaa lahay dhankaas iyo Itoobiya gudaheeda marka cagjar waxaa leeyahay nin aad ciidamada ugu fircoono ciidamada dhiirigeliyo ciidamada aad xuduudaha ugu meeleey ma aha marka habacsanaanta iyo waxqabadka cagjar oo aad u liito iyo nin iska qabo inuu yahay oosan sidii ninka hore Cabdi Ile u firfircoonaa oosan u firfircooneyn ciidamada oosan heegan gelin oo mar walba ciidamada ku dhex jirin iyo waxyaabo kale oo fara badan ayaa la sheegayaa habacsanaanta ciidamada ay kala maqnaashaan taas ayaa keentay la leeyahay marka sidii hore ciidamada New Police ku xirnaan jireen isku guma xirnayn meelo badan ayay kala joogeen ciidamada wayna is dhigteen marka wax lama filaanan way ku noqotay marka hadda waxa la leeyahay cagjar xaaladu way ku culustahay sidii hore ma aha uu soo kacay hadda oo dhaqaaq sameeyna laakiin marka hore dadku waxay ku eedeenayaan maamul xumo inuu halkaas ka wado sida oo macnaha ciidamada New Police ku xirnaan jireen isugu xirnayn marka hadda shacab iyo fanaaniin iyo cagjarka naftikiisa fadhiga ayay ka kaceen hadda waxaan u maleynayaa inay sheekada sidii hore ka bedelan tahay laakiin waxaan u maleynayaa dagaal dambe hadda inuusan meeshaas hadda uu ka jiri doonin xaaladda inteeda badan way soo qabowday guulaha New Police hadda baraha bulshada ayaa aad loo soo gelinaa marka wax kaloo hadda dhanka shabaabna wax hadla ma jiraan New Police ka bis iyo saraakiishooda ayaa hadlay dad fara badanna waxa way saxaafadda inteeda badan waxa way dagaalka waa loo diiday inay aad u soo duubaan iyo aad warar u keenaan waa loo diidan yahay laakiin warar qof hal qof ayaa ka helaysa warar xog ah oo rasmi ah inay meesha ay kasoo gudbiyaan mahado Okay, kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Cabdi oo badanaaba falanqeeya arrimaheena iyo wixii war oo dacallada daafaha adduunka nagaga imaada khayrta hawada nagala socotay tan iyo intaan ku kulmin doono warkan warkeena xigay ee dambe saas iyo nabadgelyo